السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سدوا صاحبيان ومركلة يا مقال عصب مقال كنان ما تحن قال دونا أما نكشرح دونا سيادو غان كرتيد جيميل كوكو جيرا باسور كيسا جيميل كاذات استعمال سيد فايدوين جيميل كو آليات بدن بولي سيدا وحا كميدا فايدوين كا إنا تكو سيف كريسان كرتيد لما نكونتكتس كواس أبكا غان بكونتكتس كعالي غا إمبوكا غا dadka kugu jira oo dhan soo kala sawirada ama waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin ayuu leeyahay bas badinno markay nu sameysanayna gmail-kan ba markan mobile ka soo iibsanayna gmail-ka gelinayno password-keena ma naqaanay oo password ay oo gelinaa bas markaas aan ugu dambeysan baa ka fikirno faa'iidooyinkiisa waxa hadaba hadii aad doonaysid password-kiisa ambaba waxyaabo badan gmail-ku kugu save gareysay inuu muhiim ku yahay أنا ilawday password-kii aad waqtiga galisay waa doorasid inaad password cusub sameysid adigoo gelin wax password hore si weynna markastoo in doonno inuu password bedelno meesha doonto waatay wuxuu waxa qasab inuu guudiyo password-kiisa hore hadaba habkan maanta aan ku baraya waxaad bedelaysaa gmail-kaaga password-kiisa adigoo lagu weydiin wax gmail hore waa hab yar aad iyo aad fudud dariiqado badan ama qaabo badan ayaa la sameeyaa oo marka la bedelayo ama la ogaanayo password-ka gmail-kaaga habka ugu fudud ee wiisisan ayaan maanta ku bari doonaa horeyn aynu u gudagalno muuqaalka shifo official hadaba habkan waa habka ugu fudud kaliya aad wax soo furan doontaa youtube-kaaga caadiga ah isticmaalaysid youtube-kaaga youtube marka soo furatid waxa soo furaysaa astaanta ama logadaada ama profile kaga marka saas soo furatid halka inteer blue gamba manage your google account ku qoran tahay aad ku sii dhufan doontaa waa dariiqada ugu fudud ee aad ku bedeli kartid password-kaaga iyadoo weydiin wax password hore ee gmail-kaaga password-kiisa waa hab yar oo aad iyo aad fudud oo easy boqolkiiba boqol marka qaabkan ku soo geliyo waxyaabo badan ay ku siinayaa personal for data personalization iyo waxyaabo aad iyo aad farban hadaba qaybta afraad waa security ku qoran tahay ama qaybta ammaanka gmail-kaaga ayaad ka istag doontaa halka laftirkeeda waxyaabo aad iyo aad fara badan buu kuusi siinayaa waxaad ka tag doontaa halka sign in into google ku qoran tahay amba password xaqiiqa hoosisana last changed waqtigaad bedeshay lixlabaatankii abril imanka kale ay ku qoran tahay marka halkan ayuu imika password-kii hore ayuunu weydiin doonaa balse habyaro fudud aynu uga gudbi doonaa anigu bedeli doonaa password-ka gmail-kena inagoo layla weydiin wax password hore waana dariiqada boqolkiiba boqol ugu fudud ee la adeegsado halkan markumkan ayuu noo soo furmi doonaa habkan hadaba sadarka saanka markuu qaabkan kugu soo furmo wuxuu la leeyahay interior password password-kaagii hore geli bay la leeyahay balse password-kii hore ma garanano marka waxaan halkan soo oran doonaa forget password aan isku oran doonaa iska forget garan doonaa haddaa kan wuxuu ku leeyahay use your screen lock waxaad adeegsataa loggaaga caadiga ah markaad mobile-ka soo furaysaan ama markaad mobile-kaaga soo galmaysid dee waa qasab inaad adeegsatid qof aan garanayn ma jiro loggiisa mobile-kiisa use your screen lock aan oran doonaa waxaan adeegsan doonaa login caadiga ah ama password-ka mobile-kaaga marka halkan ayuu naga sii gudbin doonaa oo password-ka abka inagu dhaafi hadda markaad loggaaga sida u gelisid password-ka mobile-kaaga wax kale soo weydiin password cusub samaysa ayuu ku leeyahay password cusub ayuu gelin doonaa save password ayaa oran doontaa markaad gelisid password-kaaga cusub create password sidoo kale confirm try haddaa halkan wuxuu ku leeyahay new password geli ama password-kaaga cusub ayaad iminkana samaysatay ayaad iminka soo gelisay markaad password-kaaga cusub saa u gelisid goo ayaa oran doontaa iminka halkaasoo halkan sagaalkaasa wuxuu la leeyahay your password was changed iminka habka yara easiga aynu ku bedelnay password-keenii mobile-keena gmail-keena inoo garanayn haddaa laga bilaabo waxaad sidaa ku taqaanaa password-ka gmail-ka wax kastood ku safgaraysan doontaa habka yara ka yara saranaysa waa
baal ka sare aan baa isugu aad iyo aad buu fudud yahay ka sare aad ka arkaysa in aad iyo aad ugu dafaystay ayaan filay inta aan kusoo gudbin doona muuqaalkeenan fadlan hadii ay tahay booqashada ku subscribe sar page kana fulowday like kana u dhigil aad iyo aad u noosanta